السلام عليكم يوتيوب تشانل كاداو انا سواقي سخيسر كسو دوهاد ان لنا مانتو مالن عصب يوم مقال عصب هلكان ان كسوغنahay waxa lay dhaxda ceel ileed waxa weeyaan halka buurta dabadeeda wax ka dhacay aroos waxa weeyaan halkan gawaaridan saddexdan gaari waxa ay meesha u joogan galbis gawaaridi kale la way soo socdaan oo waxa weeye dhowr gaari oo kale oo arusadiisida iyo aruski ayaa soo socda waxa weeyaan galbis ayay u socdaan imika waxa weeyaan saacadu waa ila 4:00 barki galabnimo waxaan ku sii soconaa guriga arooska waxa weeyaan aroos baadiye aad iyo aad u qurux badan ayaan maanta idin soo duubi doonaa arooskan isku dhex jira waa modern iyo waxa weeye baadiye gawaarida lagu galbinayo wad arkaysan sidoo kalena waxa weeye waxay naga sii horeeya aqal soomaaligii dadkii waxa weeye jaandheertii iyo jiibtii iyo hoobaalay kuraalaa bay ciyaaraya waxa weeye ciyaaro badan oo sanaag laga ciyaara baa jirta siriic uu ka mid tahay waxa weeye ciyaarahana waa idin soo duubi doonaa muuqaalkan indhaha ku hayaa idilaan sidoo kale muuqaalka waxa igu helinaya asxaabtaydii ninkan waa maxamed ninkaaka dambe taaganna waa cabdisamed waxa weeyaan maanta arooskii shidayaan raggan waa malxiisi weeye aniguna kameramaanki arooskana sidoo kale waxaan aad u nasiib wanaagsan oo markii horeysa asalaag baa arooskii farxaday dabashaadka baa la kulmay ira diyaar maro labadayda ninu waxaan ku jirnaa ragga jaandheerta tumaya insha allah halka cabdisamed iyo qaysnaayo jiibinta waxa weeyaan waa marka insha allah waxaan jeclaysanaa inaan meesha tagno arooska tagno aan jaandheerta ciyaarno jiibta jiibino hadda waan sugaynaa waxa weeye waiting baan ku jirnaa waxa weeyaan waxaan sugaynaa gawaaridii galbiska waa la iswada raacayaa arooskii aroosadii baan sugaynaa kadibna waxa weeye aqal soomaaligii baanu tegaynaa iminka waxaan taagannahay in the middle of nowhere halkan oo dhan waxa weeye cidi nagama xigto buuraha dabadeeda ayay ka dhacayaan waxa weeyaan dhinacan meel walba cidi nagama xigto laakiin buuraha dabadooda ayuu arooska ka dhacaya waxa weeyaan muuqaal aad iyo aad idiin wada qancin doona ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha allah waxaan ku suganahay arooskii waxa weeyaan anigu xagga saraan ku mashquulsanaayo drone baan kicinayay waxaan doonayaa inaan muuqaal xagga saraan ku rafaday idinka tuso waxa weeye asxaabtuna dhinacan kale ka wadeen iyagu hawsha waxa weeye arooskana aroos aad iyo aad u qiimo badan weeye aan idin fahasiiyay qaabka aroosmigu dhaco halkaa waxa weeye dumarka iskale oo waxa weeye inantiiba loogu mashxaradaya oo loogu heesaya halkaana waxa weeye aruuskii ayaa la soo galbinayaa waxa weeye galbisku waxa weeye aruuska asxaabtiisa faamiligiisa reerkiisa dadkiisa oo dhan way soo horgelayaan dabadeedna waxa weeyaan waxay keenayaan meesha arooska bal aynu wada eegna qaabka loo galbiyo
reer magaal ka yar banaya reer magaal ciyaari ka dheer ciyaar nimba wax dhacay ma taqaana nimba ka xaday laba madaw gareen saa oo san dhul kala dhacay kowdi dowana la cusriyay ayaan cusriyay dowana la hoos soo saaray anaga idin ka soo oo bay wakad kan wax lagu deeriyay untadi ma sha Allah hilibki iyo baastadi weeyaan marka la ciyaaro ayaa lagu tala galay waxa weeyaan caloosha la buuxsado oka hadda ciyaartii way soo dhamaaneysa xaggana waxa lagu deeriyay bariiski ya dadkii baastada waata xirti bariis ma waay goobo goobada ugu fariisteen waxa weeyaan cuntadii ayay sugayaan cuntadii halkaas lagu diyaariyay waxa weeye meeshii kasta afar qof shan qof bay iska soo horjeesanaya dadna halkaas ay gacanta wada gelinayaan dhaqankuna saas u ah waxa weeye waa kan cuntadii waka cuntada maamulkeedu waa lagu jiraa arusadana meel gaar ah lagay arus kana meel gaar ah waxa weeye dhinacan aruski waa naga idin soo duubnay oo waxa weeye ninkii yaraa dhalinyarada ahaa buu ahaa afartiisii masalxiisna way la socdeen arusadana sidoo kale iyadana meel gaar ah ayaa lagu hayaa marka waxa weeye arooskani wuxuu ahaa aroosyada ugu qiimaha badan lee aan ka qayb galay intii aan joogayba